kulanto wacan wanaagsan saaxiibadaan ku saaxiibnay jeneraalkana shabakada wararka caalamka Soomaaliya maalay wanaagsan meel kasta dunida aad ka joogtaan daawadayaal waa 28ka July 2019 maanta qodobada wararkeena ugu waaweyn inta badan ku eegdana waxaa kamid ah muuqaalka gabadhii fulisay qarxii ismidaaminta ay ka dhacay xafiiska gobolka Banaadir iyo xogo badan oo ka soo baxaya iyo wareysi hore u bixisay oo niyiisa gudbin doona iyo macluumaadyo xambaarsan waxa kale oo daawadayaal warkiina aad ku daawan doontaan qaybka taliya ku-xigeenkii hore ee hay'adda nabadsugidda Soomaaliya oo macluumaad badan ka bixiyay weerarka isqarxinta ay ka dhacay xafiiska gobolka Banaadir maxaa ka runa in shakhsiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab ay awood buuxa ku dhex leeyihiin dowladda Soomaaliya macluumaadyo ku saabsan waa daawan doontaan goroba qodobadaasi kuma kale oo qayb ka ah amarka Al-Shabaab ee ergada oo dhaqan galay iyo 2 sano ka hor oo farmaajo la siiyay liiska xubnaha Shabaab ee ku jira dowladdiisa balse ma dhicin in wax laga qabto qodobadaasi kuma kale ayaa daawan doontaan u diyaar garoba wararkiin wararkaas oo dhameystiran saaxiibyal inaad daawataan hadaad ku cusub tahay channel-kan se subscribe dheh qaybta hoose ee commentiga lagula wadaag aragtidaada muuqaalka gabadhii fulisay isqarxintii ka dhacday gobolka Banaadir ayaa xogo badan ay ka soo baxayaan iyo waliba wareysi xilli hore ay bixisay oo hadda macluumaad badan laga helayo ilaa iyo hadda xogtan hayna waxa ay sheegay in weerarkii xarunta gobolka Banaadir ay fulisay habeenay la yiraahdo Basmaac Cabdi Maxamed oo heeday agaasimaha dadka baayaha gaarka qaba ee gobolka Banaadir isla markaana araga naafa ka ahayd saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa jeneraalkeena u sheegay in gabadhan ay weerarkan ay fulisay ayna gacan ku siiyeen gabdho kale oo caawiyay oo qalabkii walxaha qarxaha ka caawiyay inay isku xirto Basiro oo markii hore ku shaqeysan jirtay dhismaha guriga hooyooyinka ku yaala Xamarweyne ayaa dhawaan ka shaqo bilowday maamulka gobolka Banaadir waxayna ahayd qofka kaliya ee aan la baarin oo albaabka ka gasha gobolka Banaadir ama xafiisida duqa magaalada u dhaadhacda dad badan ayaa muuqaalkan daawaday kadibna ka soo falciliya ayagoo sheegay in suurtagal ay tahay in gabadhan ay ahayd qofka isqarxiyay ee qarxii ka dhacay xafiiska duqa caasimadda waxaanu helnay wareysi ay dhawaanay waa wareysi sanad ka hor ay siisay idaacadda mustaqbal ee Muqdisho ku taala markaasoo loo magacaabay xilka agaasimaha dadka baahiyaha gaarka qaba waxayna soo bandhigtay macluumaadyo ku saabsan sida ay ku noqotay ama sida loogu magacaabay xilkan iyadoo ka sheekeynaysa hadaba wareysi ka soo koow ay bixisay ayaa tali ku-xigeenkii hore ee hay'adda nabadsugidda jeneraal Cabdalla Cabdalla oo shaqada laga ruqsayay ayaa asna soo bandhigay xog iyo macluumaad walba oo ku saabsan wixii ka dhacay xafiiska gobolka Banaadir 24 saacadood la soo dhaafay Al-Shabaab waxay soo saareen dhowr warbixin oo ku saabsan qarxii xarunta gobolka Banaadir waxayna isku dayeen inay marin habaabiyaan shacabka iyo in ayama warbaahintu ay siiyaan warbixino aan ku saabsanayn wixii dhacay warbixintii ugu dambeysay waxay ku sheegeen in qarxu ahaa mid lagu rakibay ama lagu daariyay hoolka shirka ka socday waxayna ku celiyeen in lagu talagalay ergiga qaramada midoobo qabilsan Soomaaliya danta ay ka leeyihiin ee maray habaabinta waa in uusan fashilmin xubnaha kala shaqeeyay fulinta qarxaasi sida kuwa u fududay ee dhanka amniga iyo kuwa sahlaba in gabadha walxaha qarxaha gudaha xarunta ay gasho ayuu yiri taliye ku-xigeenkii hore ee NSA waxaase ilaahay mahadiis ah inaan xogtaan hore u sii hayeen oo targetka lahayay iyo waliba maasha la qarxinayo warbaahintuna hore u sii shaacisay laakiin nasiib darro dowladdeenu iyo Al-Shabaab waxa ku jira xubno si hoose u wada shaqeeya ayuu yiri taliye ku-xigeenkii hore hay'adda waxa meesha isku qarxiyay waa gabar Soomaali ah oo 3 caruur ah leh ninkeedii hore ayuu isku qarxiyay hoteelka Naaso Hablood 2 waxana qayb ka qaatay fulinta iyo waliba fududeynta qarxaasi xubno muhiim u ah maamulka gobolka Banaadir sidan xogta ku hayno ayuu yiri taliyihii hore ee NSA targetka waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir yiriisow waxana tala ahaan u soo jeedinayaa in baaris heer caalami ah lagu sameeyo madaxda qaranka ee ka caajisay wixii ka dhacay gobolka Banaadir ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyay waa warbixinadaana ku eegnay isqarxintii ka dhacday caasimadda hadaba daawadayaal markan waxaan idin soo gudbin doonaa wareysiga sanad ka hor ay bixisay gabadha marka lagu tuumayo in ay heeday gabadha falkan ka shaqeysay isqarxinta qaalka mustaqbal radio ayaan kugu soo dhaweynayaa ee marka hore soo dhawo bismillaahir rahmaanir rahiim waan ku dhawahay waana maxaa la yiraahdaa kaaga mahadcelinayaa barnaamijkan aad ku qorofada badan aad ka sameysaan marar bulshada waana ku dhawahay Nasreen Maxamed Ibraahim maadaama aad tahay xiriiryaha naafada ee gobolka Banaadir
goorma ayaa lagu magacaabay xilkaas ama sidee ayay kugu suurtagashay in aad noqoto xiriiryaha naafada gobolka Banaadir? Arintan waxaa la iigu dhawaaqay ama xilkan oo ay dikreetada soo baxday 15-kii May waqtigaas ay soo baxday, fursado badanna way noo saamaxeen. Ugu horeyn dadka naafada ah oo aad u jeclaa in macnihii aan u qabto arrin mas-uuliyad ah oon arrintooda u ololeeyo oo maxaa la yiraahdaa ii u ololeynayay mar kasta in aniga aan u tago boos aan arrintooda wax uga qaban kara ama uga dhaqdhaqaaqi kara, mar walba u taagnaayeen oo arrintaas maxaa la yiraahdaa aad u danaynaayeen. Qodobka labaad oo ii saamaxayna waxay ahayd in guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Cabdiraxmaan Yariiso, Cabdiraxmaan Cumar Yariiso guddoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaaladana ah, in maxaa la yiraahdaa ay ahayd xilli isaga uu xilka hayay, asigana uu ahaa qof mar walba arrimaha naafada aad u jecel, hadduu wasiir ahaay iyo hadduu guddoomiyaha gobolka Banaadir yahayba mar walba naafada xilli kasta qof la fariisto arrimahoodana aada u daneeya ahaay. Fursadahaas iyo kuwo kaloo badanba waa ay ii saamaxay. Marka kuwa ayaa ka mid ah shaqooyinka aad xiriiryo ahaan qabato ama xafiiskaagaba uu qabto? Xafiiskeenna horta sidiisaba waa uu iska cusub yahay oo muddadu jiraba 3 bilood hadday u badatay gaarsiisan tahay, laakiin waxyaabaha noo qorsheysan inaan qabanno way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah in maxaa la yiraahdaa dadkii naafada ahaay oo kale oo magaalada daafaheeda iyo gudaheeda ku kala baahsan aan loo sameynin tirakoob horey aan loogu sameynin, in maxaa la yiraahdaa aan waxyaabaha qaban doono ay ka mid tahay oo xafiiskeena uu qaban doono in lagu sameeyo tirakoob, maxaa la yiraahdaa lala socdo arrimahooda, la ururiyo degmo walba ay xafiis ku yeeshtaan, arrimo fara badana nooga qorsheysan. Ma jiraan marka dad kale oo iyaguna ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba oo ka shaqeeya xafiisyada dowladda ama gobolkaba ka shaqeeya marka laga soo taga adigoo ah xiriiryaha naafada gobolka Banaadir? Ma jiraan lama dhihi karo, laakiin waa dad aad u kooban oo fara kutiris ah oo xataa aan la gaaraynin, maxaa la yiraahdaa 8 ruux xitaa aan gaaraynin waay, oo dad aad u kooban min madaxtooye ilaa gobol ilaa degmaadii la isku daro aad ayay u kooban yihiin cadadkooda. Marka waxaan rajaynaynaa waxyaabaha aan qaban doona inay ka mid noqon doonta inaan u ololeyna inay ka mid noqdaan baarlamaanka, maxaa la yiraahdaa meel walba haddii aan la idmo in maxaa la yiraahdaa arrimaha naafada ay kasoo muuqato haddii aan la idmo. 8 ruux ka soo koobay, waxaa jira cabashooyin badan oo dadkan qaba baahiyaha gaarka ay miidiyaha ama qaybaha kale ee warbaahinada marin jireen ee ku aadan in shaqooyinka dowladda iyo xilalka laisku dhiibay kuwa laisku magacaababa aysan door fiican ku lahayn, maadaama hadda ay 8 yihiin, sidee ayay ku imaatay in ay xubnaha intaasi la-eg ay ku yeeshaan qaybaha kala duwan ee dowladda? Waxyaabo badan ay ku yeeshteen. Waxaa ka mid ah in maxaa la yiraahdaa dadku bini-aadanka ma wada sinna, dadka qaar ah xilgarad, dadka mas-uuliyiinta dad badan waxaa ku jira xilgarad wax kas ah, jecel inay naafada horumarto, arrimahooda meel dheedheer ay gaaraan, olole ay u sameeyeen waa ay jirtaa. Maxaa la yiraahdaa waxaa jira galaangal badan oo naafada ay sameeyeen iyo dadaal badan inay mar walba xuquuqdooda u taagnaadaan, oy ka qayliyaan, oy ka dhiidhiyaan waxyaabaha jiro in aysan qayb ka ahayn darteed, waxyaabahaasoo dhan ayaa saaciday. 8 hadda waa uun qiyaas, laakiin tiro rasmi ah oo hadda aan intaas aan dhahayn ma jirto, laakiin waxaa waaye ugu badnaan markaan leenahay waa 8 inta aan hadda ogna. Marka adigu ka basiira ahaan sidee ayay kuu dhiirigelinaysaa maadaama aad tahay gabar dhallinyaro ah, haddana markii ugu horreysay ay kuu noqonayso inaad tahay xiriiryaha naafada ee gobolka Banaadir? Aad iyo aad ayay ii dhiirigelinaysaa, because waxaa waaye arrintan arrin aan horay loo soo sameynin. Guddoomiyeyaal badan ayaa soo maray gobolka Banaadir, mana horeyna ma aysan usoo qabsoomin, maadaama qofkii ugu horreeyey oo barnaamijkan lagu bilaabay aan ahay. Waxaan dareemayaa mas-uuliyad badan, waana ay dhiirigelinaysaa. Waxaana rajaynayaa inaan wax badan arrinta gobolka Banaadir oo xagga naafada inay iska bedeli doonaan insha allah. Marka ma jiraan asxaabti kaleeto iyagu baahiyaha gaarka qabay xiriiro ay kula soo sameeyeen iyo howlo bilow u ah shaqada xafiiskaaga u qabanayo oo aad bilowday? Dadka macnihii baahiyada gaarka qaba iyo asxaabtii aan wada shaqeyn jirnay waa dad aan isku xirannahay, aana ku imaaday meesha dadaalkooda iyo maxaa la yiraahdaa si in ay iyaga ku faraxsan yihiin.
oo maxaa la yiraahday ay juhdi walba ku bixinayeen in meel uun aan mar u soo fariista ee taas darteed marka waa dad aan mar walba isku xiranahay iskana warqabno ee hadii alla idmana ee gobolka banaadirna mar walba wax wuxuu la sheer gareyn doonaa ee waxyaabaha baahi oo ay qabaan iyo waxa ay rabaan iyo waxa ay doonayaan in la qabto inuu mar walba la sheer gareyn doono la tashina uu la sameyn doono because waxa qofka baahidiisa asiga ayaa kaaga ogaal badan ee taas darteed ayaa marka waxay sababaysaa in aan ahaano dad isku xiran iskana warqaba ayagoo civil society anigoo maanta ku magacaaban xil dowladeed waan gartay marka la fiiriyey meeshaad adigu maanta joogto sidee u dhiirigelinaysaa ama door bilow ah ay ugu tahay dadka kale qaba iyagu baahiyaha gaarka ah ee laga yaabo inay qaarkood ka cabanayaan inaan fursadaha dowladda iyo shaqooyinka kale laga qaybgelinaynin marka door intee le'eg ayay tani ay u tahay ama bilow intee le'eg ayay u noqon kartaa wax wanaagsan ayay u tahay in badan oo iyaga ka mid ah waxaa laga yaabaa inaysan quus taagnaayeen oo inay waxba u suurtagelinin ay aaminsanaayeen laakiin waxay ogaanayaan qof kasta oo dadaalo oo xuquuqda macnihii dadka naafada ana in uu soo dhiciyo ama maxaa la yiraahdaa xuquuqdiisa uu helo iyo dadkiisa iyo dalkiisa waxa ka jira inuu la jaanqaado go'aansada inuu gaari kara si walba oo xaalad walba uu ku sugan yahay ayay ogaanayaan yaqiinsanayaan wayna dhiirigelin doontaa haddii alla idmo waxaana rajayn doonaa inay wax badan ka bedeli doontaa magacaabistan uu sameeyey gudoomiyaha gobolka banaadir waxyaabaha hadda aad sida hordhaca u qabatay ee ka xiriiriye ahaan kuwe ayaa laga xusi karaa oo aad leedahay waa 1, 2, iyo 3 howlaha tan iyo marka aan xafiiska imaaday aan qabtay qodobo badan ayaa jiro waxaa ka mid ah inaan degmooyinkii oo kale in badan oo ka mid ah aan la sameynay xiriir inaan la fariisanay la sheer garaynay ee arrimihi naafada wax badan aan iskala garanay maxaa la yiraahday tusaale inaan gudoomiyaashii degmooyinka kulunsan oo kale aan la fariistay oo aan kala hadlay in degmooyinkooda laga tixgeliyo naafada sida arrimahooda wax looga bedeli lahaana aan isla sheer garaynay ma qorsheynaysaa marka inaad kulmiso guud ahaan dadka qaba baahiyaha gaarka ah si iyagu ay u soo gudbiyaan waxyaabaha maskaxdooda ka guuxaya ee ku aadan doorka ay u baahan yihiin inay bulshada ka ahaadaan aad ayaa u asiibtay su-aashaas waxay ka mid tahay waxyaabaha noo qorsheysan aana ku hanweynnahay in naafada gobolka banaadir ku sugan in xitaa haddii alla idmo aan u sameyno kale xataa meelo ay ku soo gudbiyaan warbixinadooda iyo talooyinkooda ku saabsan arrimaha naafada sida wax loogu bedeli lahaa waxay ka mid tahay waxyaabaha noo qorsheysan hadduu alla idmo aan rajaynayna inay noo suurto gasho basiir ma jiraan caqabado iyo dhibaatooyin aad wajahayso tan iyo markii aad xilkan ama qaybtan aad ka hayso gobolka aad timid ee ku aadan xiriiryaha naafada gobolka banaadir horta waxu waxaa waaye shaqadu waa iska bilow haddana inta inaan qabto aan go'aansaday oo aan biloobay weli ma arkin wax iga hor imaada laakiin qofka haddii wax baan qabana uu yiraahdo wuu ku tashanayaa mar walba caqabad inay jiri karayso waana suurtagal caqabado inay imaadaan laakiin waxaan rajaynaa haddii alla idmo in inta aan ama shaqo civil society kusoo jirna ama intaan tan dowladda aan soo galay ay noqoto qofka mar walba uu shaqo kusoo jiri jiray wuxuu helayaa khibrado badan oo macnaha caqabaadka markaas uu u kaashan karo marka caqabad waa sugayaa inay jiri doonto laakiin weli hadda wax caqabad ah oo aan ka dhaqaaqi waaya lama kulmin intaa yare aan xilkaas hayay ugu dambeyntii maxaad nala wadaagi lahayd oo aad bulshada soomaaliyeed dhihi lahayd bulshada soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa dadka baahiyada gaarka ah qabo ama naafada ah meel kastoo ay joogaan in macnihii ay walaalahood garab istaagaan dhiirigeliyaan aysan niyadda ka jabinin xuquuqdoodana mar walba ay ilaaliyaan ogaadaanna xuquuqda iyaga ay ku leeyihiin dalka mid lamid ah inay iyagana ku leeyihiin dadka naafadaana